aaisalaam daawadayaasha qiimaha badan taageerayaaha liverpool hambalyan le caawo waxaa gaarta guul caana oo loo dhibtoode cambargan liverpool asameysa waaa ladhigi kara waa natiijo moraka dabcakooxda kaloob saro uqaade sidoo kale loolanka rimleagun xil caraadka ka goaaalam ityag credi muday sababta meeshalajoog ailnt waloben lverpoolctcagta loo saaro qaybaha danbe baxsadee marka kaloob kooxdiis waa la dhigi karaa kulankan brfec bokqomwaabaaaldaaadanudabayntubawkaga igantanatiijoweyn mooralkooda saro u qaadi karto todobaad dhib badan ka gudbeen afka lagu haya liverpool fullham ay qabanaysa waa ka badin karaan anfi lama gala wa laakiin fullham waxaas dhageey ka furaysteenoo si ay u ciyaareen ay sida ciyaarta ugu soo laabteen waxa ay si awstaanin ah laakiin nasiib darer waxaa la dhii karaa macali silfa kooxdiisa inay ciyaarta garoonka ay dhibic la-aan baxaan maybi ma aqaaniy calafkasaas ka ahmaan la kooxdan waa u qalmeyd dhibic inay qaataan liverpool factor ciyaartiis ay ku bilowdeen iyo sida ay jawi ahaan ku jireen markastaba qalad ay galaayeen goolah arnold dhasha bulsoonka laakiin marka damb waxaahe waxay dhabar kaga dhacday leno waa gool kama labada gool lifr buu shabaqood la gaarsiiyay labadaba goolayaha an qalad ku lahaa saan ka warqabnin sidoo kale marka la fiirsha maxamed saalaax wuxuu gool raadiyay ciyaartan wuxuu rabay laba boqol gool shabaq inuu gaarsiy goolkiisii laba boqolaad lifr buu u dhasho

laakiin nasiib wanaag hadeko liverpool waa fakadeen sababta ee ayaga wax raadii is dhaaanaaba gool lagu hela coloob iyo kooxdii siy oo laga badirabay saddexi labay noqotay water o indal keena jabaniska qadka dhexu galay si kalsooni ku dhahaan o gool shabaq u gobso saalax int u taaga jooga sare banaanka dhalshe islamarkiiba adana daqadi ninkii arnoldubad oo gagbaqaato darbeey soo tufeno diibland lasoo dhig iskasoo madaxeye kooxda fulam ayu arnold darbad xoogan dhe ka dhiga shabaqa e gaarta marka aarsadde liverpool ku badiyeen loolan koryaalka qayb kayiiin todobaad dhib badan had dhicaa labada dhibcood liverbl mied asaare xoogan ku noqonl marka liverpool hambaliyo hora usocdaan dhihi lahay

dhinaca kaletan sparis kulanka naftia dhigteen sababto ee saddex kulna hore laga soo badiyey macana anje batscoli wuxuu diidanaa kulan afraad in loogu dara hadee taasdha cilaaaadna kooxdiis xilli caraadku way kaga dhammaan lahe saa darteed marka hada niyad dhis weyn u tahy sparis ina inta booqdeen garoonka caank edacaitixaadbabardhaca kusoo gala marka sanadkan laba kunaaatasdeoo gabagabo ku dhow laba kooxood kaliya dhammaan tartamada kala duwan intay booqdeen itixaad dabici kusoo helan waa liverpool sparis oo labada kulle ugu dambeys beebgaardole garoonkiisi dex dhibcood gu qaadan karay ayuu ku lumiyey meeshaas afar dhibcood laba dhibcood kaliy helay natiijadan waxay farxad u tahay kooxda arsenal oo hadda saddex dhibcood ka sareysa mancity liverpoolela kaalinta labaaday la wareegeen cityna waxay u dhaceen saddexaaday u dhaceen bab iyo kooxdiisa marka waaa la dhii kara xaalada ku adkay saddex kuranoo adag meesha waliba dhibcahalumiya waxaaudhahantay in hal ciyaar laga badiyo ciyaar badiya mid dhibic helaan adig unbareejooyinkan kooxda waa la goysay oo big loss ama kasaaro weyne ku tahay kulankan wuxuu ahaa kulanhe aba loo neefsan anaabadaaloo iskada gudaha garoon ku jiro ciyaarta daawana amadadkii ciyaaray walai waaaad rminleagu black baster maajo ah ciyaar waxba lasku reeban li gool laska dhaliya koox kasta kaalinteeda qaaatay beeb iyo xidigiisa laak ciil wuu ka haya xilligii la berbereeye iyo sida ciyaarta ay kusoo ilaata inkastoo kulankansbarninkii son ah uunaga yaabsado gool shabaq ubsao bilaga ciyaarta hadana isla markiiba gool kama iska dhashay <muchas> qaybaha dama ciyaartana goolu caawiy wuuu noqda marka ciyaaryahan ciwaanada ibl galo gool dhaliyo gool caawiyo sidoo kale gool kama iska dhaliyo dhinaca kaleetana goolkii uu fodn shabaa gaarsiiya ttaakada lama iloobi karo beeb kooxdsi isu idhiibtee dhadhadhdhac waaa soo wareejiya alvaris fod shabaa si tartiib ugu hubsada jeremy dak darbad xoogan qor u duftad city si kast wax u raadiyeen hadana sparis wkulanka win mentalityuad waa soo laaba karteen secon haf kadambe jovan losol sabaada citygaara losoln jcellee citygola rmleg k dhali ina badan w ka dhaliya city ka dhaliy hadana maan city ciyaarta hogaank qabtee waalsdha markaan bisway adab waa badiyeen wliba waaa shabaqa gaara ciyatadimajk grlis ka foqda msabaqa ma gaarin bandhigiisumwaa ka wareersaneed xitaa maalm dhawa waajirtuad kooxiis astonvillu laabanjana iy grlisw aga maarmrsdacagolkshaba gaars gol muhii asodigolald mmaogmdhada ujira

kubadaas lama diidi karinba madaxu loo hel ninkan coloeki shabaq gaarsiiye colofekina xitaa citywaaumalynaa adan qaldaneen saddexd jeere ugu danbeyso itiaad soo booqana un adig shabaqa waa gaara marka kulankan wuu kulan blackbaster maaj eh shan daqaa lagu daray dhamaadka ciyaartana waalid ku dhamaata waa ka warqabnayo elln hallam waa xanaaqay kubad qalad lagu galay oo lasii deyn karaa garsoorka wuuna fasaxay haddana markii uu jaag garlish halo sidaa dhaqaaq gowlayah ula tag ayuu dhigay citi sy u buuqeen taagaeraasha garoonka s foori u fooriyeen haalan xanaaqa beebuu xanaaqay garsoorka xiiran qaladaadkiis waa bada ma dheasta liverpool mo qalad ka galo maogi waanin markastaba qalad galo hadiiba kubada adhigeysa marka hore dhig hadii kaletana ka leexo kubadii hala lugtiisa ka baxday garilashe gaartay kadibaa dhiga maxay taha sharxaada noocaas ma fahmi kari sababta u go-aankaas u garsoora u qaatay laakiin d wuua classic game saddex saddex kusoo idlaaday

waxay ka dhigan tahay marka alisey ayaa daawadayaasha qimaha badan qoortal isku gel liverpool iyo arsenal mid a koobkan ka hari doona horraanta sanadka cusub markii la amba qaadayo sidoo kale tan waxay kaga dhigantahay fa cobkan waxaan isla yaabo qola qolooyinka fa waxay raadinaya xiiso iyo xamaasad inay u yeelaan e tartankan beryahan xiisaha xiisihiisa ka dhintay